iyadoo la saadaalinaya inay somalilan ka da-aan roobo ka badan intii ay hore u heli jirtay islamarkaasina ay sababi karto daadad amaba dhibaatooyin kale ayaa waxaa magaalada burco lagu qabtay tababar uu soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta somalilan ee soltha kaasi oo ay kasoo qeyb galeen warbaahinta ka howlgasha gobolka togdheer qaar kamid ah i dbyada magaalada burco wasaaradda deegaanka ee gobolka togdheer dowlada hoosee burco iyo bulshada qeybaheeda kala duwan tababarkani oo ujeedkiisu ahaa sidii looga hortegi lahaa amaba loo soo gudbin lahaa xaaladaha uu sababi karo roobabka la sheegay inay ka da-ayaan somalilan ayaa waxaa ugu horreyntiiba munaasabadaasi ka hadlay rofe ibraahim cusmaan macalinkii bixinayay tababarkani guddoomiyaha ururka soolja ee gobolka togdheer ibraahim faarax macaaneeye madaxa xafiiska ka hortaga aafooyinka ee dowlada hooseee burco is-uduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka tugdheer iyagoo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ka hortagga iyo soo gudbinta dhibaatooyinka la sheegay inay ka dhalan karaan roobabka la filaya inay ka dahaan somalilan waa arin aynu u baahana in wax badan laiska weydiiyo innaga waxaad moodaakoleyba ilaa iyo intii malagarana abaaraa soo dhaca iyo diyaargarowiga ummadani way iska liidata markaroobabkaasaaaa ila sida ay maaratay la saadaalinay ay noqoto in uu ilaahay kuma daraadee roobku uu noqdo mid ka weyn kii hore e aynu heli jirnay marka hadduu ka weynaado waaynu wax iska weydiinana maxaynugu saamaynas markaynu eegno magaaladeenna degaankeenna xeryaha i d b cyda dooxyadeenna gobolkeena inta badan marka la eego tobabarkan ama doodda noocani waa markii waaaumalaynayaa hanaad ama laad ee aynu sanadkan qabano maanta waynu su dhamaystirana dhammaantee waynu wada joognaa cid kasta oo ay ao waxaa la doonayaa marka ilaahay uguma keene masiibooyinkaa dabiiciga ayimaadaan way soo noqnoqdaan imika roobaa soo socda qaar o dabbaa dhacay msiibooyiaasinta badan way soo noqnoqdaan in si wada jira inta loo galo laga soo saaro arrimo wax kuo oola inta badan waxaa jira barakacyaasha koonayaasha magaaladu way ka liitaan gudaha magaalada dhibta ugu badan iyagay ku dhacdaa ninka suxufiga ah ee halkan fadhiya maainta ee tobabarkan qaadanaya waxay mas-uuliyadu ka saaran tahay dadka masaakiinta ee koonayaasha magaalada la dejiyey ee la raray dhibaatooyinka ay la kulmayaan inaad kasoo warantaanbaa miima inaad dareenkooda soo gaan ka hore waaan ka smeey olaalkaasoo barkaayaala go iymhaysan oobooyadba damiso w isu eraan aun caafimaad ma leh oo aafimaaduma joogaan dadadkii lagama moosin oo ari isoo waa katabay ku jiraan waana sidiio wli wa sidii wab agama aban dadaasdinka la doona inaad kasoo waataan idinkaa la doonaya inad bulshada usoo bandhigtaan idinkaa la doonayaa inaad umada tustaan idinkaa la doonayaa inaad arimahooda ka warantaan ay daya a abaan iyo ama baan w la b wedi msliybadeen mas-liyada aadeeninkasuuiga mas-liya busia masuuliyadaa ilaay wuweydiina haddii aad ka hamrato ama aad ka caajisto waa mas-uuliyad ogow nebigu wuu sl al slam kulkum raac wa kulkum mas-uulun can rcyati qof kastaaba wara wuuuna raaci ka yahay wuxuu mas-uulka ka yahay qof walbo waynu taa ogaadaa suxufiyow arintaasi wo inaad ilgaara ku haysaa waxaynu ugu tala galay kulankiinani ama uu daaraa ee ugu weyn waxay ahayd horta isbarasho wada shaqayn iyo sidii aynu isaga kaashan lahayn waxyaabaha ina soo wajaha ee la xidhiidha isbedelka cimiladu keentay ee la idhiidrha masiiboynka dabiicigaa haugu badnaadaane marka waxaan rajeynayaa in aynu samaysano community community isku xilan noqonno kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee tababarkan oo iskugu koobnaa degmooyinka magaalada burco iyo tuulooyinka iyo saxaafadda iyo jaamacadda burco iyo annagoo ah wasaarad deegaanka intaasoo dhan waxaa iskugu timi in aynu n isla egno oo isla gorfayno xaalad inugu iman karta oo ah masiibooyinka dabiicinkaa ee mar walba dhaca waa araan kiio m m t v magaalada rmacmil si aad u hesho internet iyo kuhadal aan xaddi lahayn fadlan ku shubo aaruoo shilan oo u dhigantaaasado garaaidigni aargees dooro nooca lacagta kadib dooro nlmitd dooro lambarlaba oo u dhiganta aarabaaan sacdood kadib, kadib elilambarkagaa